wasiirada wasaaradda deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo kulan ballaaran magaalada Ceyrigaabo kula yeelatay mulkiilayaasha iyo ganacsatada xabka abeeyada iyo faleenka ayaa shaaca ka qaaday in la joojin dhoofinta xabka abeeyada hase yeeshee wax laga qaban doono cidii hagardaamo ku wada abeeyada. Kulankan oo ka dhacay hoolka xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag isla markaasina saxaafaddu dabajoogka ahayd ayaa markii uu soo dhammaad waxaa ugu horeynba warbaahinta la hadlay maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaley Sheekh Axmed. waxaynu ku heshiinay reer Ceyrigaabo eeldariskiisii salaadiintiisii maamulkiisii cuqaashiisii waxgaradkiisii in tallaabo adag laga qaado way xumaynaya dalka way koob ka tahay dadka dhuxusha ka ganacsaday dadka sida way waxaa kaloo ay go-aan inagu gaadhnay dadka faleenka baabiinaya ee xoqaya ee beleynaya iyagana tallaabo adag laga qaado labada go'aankan baynu isla qaadanay adiguna waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala soo siiso noola dhaqangelis waayeelkii reer Ceyrigaabo oo ahaa kuwii lahaa xabagta dadkii hantiilayaasha faleenka ahaa oo yaabahan in dhoweelaato buuqa taagnaa arrinkii miidiyaha laga sii daayey waynaga maanta halka ka beeninaynaa inaan waxba ka jirin beeye la joojiyeena aanay jirin wixii dabargooyn ku wada dhulkana iyana in tallaabo adag laga qaadi doono. sidoo kalena waxayna dhankooda ka hadlay boqorro Salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo sheegay inay wasaaradda la shaqayn doonaan wixii deegaanka waxyeelayana meel uga soo wada jeesanayaan. arrin bay ahayd noo timi, haddana waxaanu kaga qanacnay mar haddaad noo caddaysay dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan wax la mamnuucaynaanay jirin waa qaadanay hadalkii naga baxayna raalligelin baan ku bixinayna tan halka kale reer Salaagna in wax u hagaagaan bay rabaan waayo dadka xoolii baa ka baxay intaa yaroo dhegta taagan ee lala booday dee wasaaradda waa ka raalligelinaynaa aad iyo aad baan u raalligelinaynaa maantana waxaanu isla wada qaadanay macaa wasaaraddii inaynu wada shaqayno dhirtuna waa caafimaad qabtaa iyo dadweynaha la iska hor keenay oo ahaa in beeyadii la joojiyey arrinkaasu siday wasiirku inoo caddaysay ee inoo ajiibtay deg deg ay noogu timi waa arrin been ah oo dad sameeyeen oo been abuur ah oo xaalad abuur ahayd. gabagabadiina wasiiradda wasaaradda deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in wasaaraddeedu wax ka qaban doonto shididda dhuxusha xaalufka baan ku haysa gobol iyo sidoo kale wixii waxyeelaya khayraadka gobolka Sanaag. maanta idinkii baa si weyn u hadlay, si weyn baa u hadashay, dhinac kasta waa ka hadasheen, annaguna waa qaadanay. waxa keliya loo baahan yahay wax weyn isku xidhkii aa ku xidhnaan lahaydeen dowladda qaranka cidda u joogta halkan fogida weeyaan wixishale aafa inay ku tahay waa sheegteen oo waa sheegteen xogba ugu cabateen wax ka qabadkeedii intii tabarteed waanu isnanahna, laakiin maxaa la nafsa jabaya marka la sii daayo kii lasoo qabtay. annagu taayirada kaga banjara taayirada Hargeysa dhexdeeda wallaahi kaga banjara 8 cashuur xidhayn 4 sanood iyo 3 sanood bay noo xidhayn ragga dhuxulayaasha ah, waa la idinla shaqeynayaa idinkuna nala shaqeeyay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Ceyrigaabo.